waryaana dilayoo boqol iyo siddeed iyo toban qof naga dilay oo haldoorkii magaalada laascanooda yaa naga dilaybaa lagu dilay dowladdoodii somalilan baad dishay laakiin dee cadowii nagumu soo duuline qorshe uma xukuumaddaabaa laascanood taalla madaxweyne kuwaad u igmatay gobolka sool way ku fashilmeen muuse bixi waxaan leennahay dadkii iyo dalkiioo mida ha lagugu imaado lagaa yeeli maayo inaad dalka kala jarto imika xukuumaddu <tod> waddaa waa kala jaridii iyo kala irdhayntii ummadda somalilan ay midnimada ugu imaadeen xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka waddani yoonis axmed yoonis oo qaybo ka, wa ka, ka, <tod> ka Yuenis Yuenis. mida warfidyaanka kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada laas canod ee xarunta gobolka sool waxaanuu sheegay xogayuhu in xaaladda wakhtixadirkani ka taagan magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ay sabab u tahay maamul xumo haysataa xukuumadda hadda dalada dalka somalilan haysaainh oo iminka wiig ku dhow ka socota gobolka sool gaar ahaan magaaladiisa laasxaanood arintaasi waxay daaran tahay dawlad xumo xaqiiqda marka laga hadlo xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday waxay ku fashilantay isku waddii iyo wadajirkii iyo midnimadii shacabka somaalilan mingobol mindegmo mintuulo waxaan aad uga xunnahay dhibaatada ka dhacday gobolka sool gaar ahaan laascaanood ee dhimashadu koob iyo toban qof ku dhowdahay dhaawacuna konton qof ku dhow yahay dadkaa waxaa lagu dilay ee lagu dhaawacay war yaana dilayoo boqol iyo siddeed iyo toban qof laga dilay oo haldoorkii magaalada laascaanooda yaa naga dilayba lagu dilay dawladdoodii somalilanbaa dishay ceeb weeyaan iyo fadeexad in maanta ummaddeennii leeyihiin somaalilan laascaanooda ka baxdo iyadoo labaatan sanno ka hor si nabadgelyaa horumara somaalilan ku gaadhay laascaanood markaa waxaanu leennahay waa laba arrimood arrin waa gudaheenna oo waa xukuumadxumada iyo maamulxumada muuse bixi kooxdiisa ee wakhtigoodu dhammaaday weeyaan midna waa cadowga dabadda oo nin baa lagu yidhi hebelbaa kuaayyey hebel baa ku caayay nin xikmad badan baa lagu yidhi hebelo hebel baa ku caayayey markaasuu ku yidhi hebel awelba col baanu nahayn war soomaaliya col baanu nahayn buntland col baanu nahayn somaalilan baana la ydhaahdaa cadowgana mid baan u nahay laakiin dee cadowinagumu soo duuline qorshexuma xukuumaddaabaa laascaanoo <laughs> taalla madaxweyne kuwaad u igmatay gobolka sool way ku fashilmeen waxay ahayd madaxweynehintu xilka ka qaado guddi qaran oo baadhi samaysa oo arrimahaa sidao u dhaceen baadha oo dadka lagu laab qaboojiyay ahayd eema ahayn dadka mudaharaadka zalmigaa samaynayey ee xaqa u leh ee cawday in xabad lala dhaco taa xisbaahaan waanu klar garanaynaa waannu ka xunnahay

waxay leeyihiin yaana dilay yaan dadka loo been sheegin laascaanood waa somaalilan somaalilan weeye somaalilan bay doonayaan ay wax weyddiisteen ay leeyihiin war yaana le, de dilay ya ya dadkiina dilay boqol iyo siddeed iyo toban qof naga dilay maxaa loo soo qaban waaye markaa waxaan doonaynaa annagu aan u baahan nahay in somaalilandna kama baxayso laascaanood kule somalilabakaso baaysa wninaan habeen jirin hadduu madaxweynuhu waa uo wa haduu ku kaco dembi qaranbugalo qaranki u kala jaray madaxweyne daahir yaala kaahin madaxweynei sharafta badnaa dimuqraadiyadiyo doorashooyinka kusidkanaa maalintuu dowladda wareejinayey wuxuu ihi oo taariikhda gashay somalilan waxaa ku wareejinayaa madaxweyne axmed silaanyo dal mida iyo dad mida siinaayana dad mida iyo dal mida ayuu muuse biixi ku wareejiyey muuse biixi waxaan leennahay dadkii iyo dalkiioo mida ha lagugu yimaado lagaa yeeli maayo inaad dalka kala jarto tood iminka xukuumaddu waddaa waa kala jariddii iyo kala irdhayntii ummadda somaliland ay midnimada ugu imaadeen waan ka xunnahay waxaan reer laas conood oga tacsiidanana dhibta ku dhacday waxaan oga tacsiidanaa dhaawaca ku dhacay waxaan ooga tacsiidanaa dadkoodii haldoorkaa la laayey واروا كي لهاينا تبوتاوي ايه عاشا باري باي لصوغة بتا سومالي لاني وارما إلهي باي نقود داري بقول يا سيدة يا تونقفو لديلي با للي يهي قران ماين عد شي تا سيدة دولة نماذي عيبكو تهي مامول خا مصبي عيبكو تهي وقت الجلسة لماذي ماركا واحا دوننا دارين كيغا نخب بيشنو إنان تلفون يا انترنت نو حبا حل كيانين حبا نحل كيانين دولة نماذي واحا عقلي يا عرقتي يا أديقي taa ha lagu dadaalo ciidankana waxaanugu baaqinaa dadkiinnu waa dadkiinnii raascanoo joogaay si wanaagsan ood hore ula dhaqmi jirteen oo la dhaqma walaalayaal soo dhoweeya dadkana waxaan leenahay istojiya maamulka xuu tegaya mahaasantimaxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi wararka lantaafka soomaliga ee telefishinka c b a